sida ugu fudud uguna quruxda badan ee qolka fadhiga aan u hagaajin doono una qurxin doono anagoo u adeegsanayno fadhi lagu sameeyay dalka iyo sida kalarada ay iskugu soo baxayaan isla socod wanaagsan ku soo dhawaada xarunta kaafiya barashada macmacaanka iyo toortaha ku baro muddo bil ah toortaha iyo macmacaanada kala duwan isla markaana waxaad awood u yeelan doontaa in aad ku shaqaysato muddo koobanna aad ku sameyn doonto lacag kaafisa adiga iyo qoyskaaga intaba barashada cunooyinka kala duwan ma tahay hooyo xaas ama gabar jecel in ay barato cunooyinka kala duwan qaybtan waxaa lagu baran doonaa cunooyinka idil iyadoo loo kala qaadi doono cunooyinka waaweyn sida hilibiyada cunooyinka fudfudud appetizerada loo yaqaano ee appetite-ka furo iyo cunooyinka macmacaanada iyadoo ay ku dheer tahay qaybta cuno alifaada oo lagu tababari doono in aad yeelato hal abuur aad ku alifan doonto cunooyinkaaga qaybta barashada make-upka ma ku dhib qabtaa marsashada make-upka waqtiyada xafladaha isla markaana ma kaaga baxaa waqti badan haddaba waxay xaruntu ku fududeynaysaa isla markaana si fudud ku bari doontaa make-upyada kala duwan iyada oo lagu siin doono 90% practical marka aad dhameysana waxaad awood u yeelan doontaa in aad make-upkaaga marsato isla markaana dadka kalena aad u marin karto qaybta barashada cilaan saarka waxaad ku baran doontaa cilaanka kala duwan cilaan Soomaaliga ee guduudka cilaanka madooweysada iyo cilaanka fashionka ee guduudka Hindiga loo yaqaano waxaana xoog lagu saari doonaa in aad si fiican ugu barato nashqadaha kala duwan isla markaana ee u dambeeyay isqoristu way socotaa xaruntu waxay ku taalaa Hormuud Xariyaale tirada aynu qaadan doonana waa mid xadidan wixii faahfaahin dheeri nagala soo xiriir telefoonka shaashada ka muuqda waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka qodobka koowaad waa in aad taqaanid qolka fadhiga kalarka uu leeyahay qodobka labaad waa in aad soo dooqato kalarada ku soo baxaya qolkaaga fadhiga darbiga kalarka ku marsan iyo qolka spacekiisa sidoo kale miiska ayaan dooraneynaa aniga miiskaas labada xabo oo wareega greyga soo doortay qodobka kalena waxay tahay daaha ayadana inaad soo dooqatid daaha qaadanaynaasna waa isla grey iyo white kaas isku jiro mar walba daaha waxaa muhiim ah meesha ugu sareyso darbiga inaad ku xirtid quruxdiisa markaas uu soo baxaya daahana waa xiranay hadda waxaan sameynaynaa barkimihii in aan hagaajino barkimaha kalarkooda sida ujeediin kalarkaas greyga oo xoogaa wax yar ku jiro greyga fadhiga uu ka samaysan yahay iyo jaalo ayaan adeegsanaynaa maadaama kalarka uu aad u dansan yahay wax yar oo iftiimayo oo indhaha qabanayo waa muhiim fadhigan waxaa lagu sameeyay Muqdisho wuxuuna u egyahay sida originalka waxaa ka helaysiin Bosch meelo kale badanna waa lagu sameeyaa fadhiga barkimaha u adeegsada waa kaasa intaasoo kalar waaye kursiga geeskiisa waxaa saareynaa bustaha yariiska oo jilcano qofka uu adeegsanayo hadduu TV ku daaha ama uu hubsan karo hadduu seexdo intaas markaa kasoo tagno daahii oo dhameystiran balaas kursiga hoostiisa yaalay sidaan uu kusoo baxay dhanka kale hadda usoo wareegno waxaa muhiim ah frame in aad ku dhagsatid darbiga maadaama uu banaan yahay framekeena waa kalarkaas gold iyo wuxuu iskugu jiraa cadaan iyo madow maadaama wax yar oo jaalo ah isticmaaleynana xoogaa yar dahabigaas uu soo maaj gareynayaa qaybtiisa hoose kursiga yaalana waa kana asna isla sidii kii kale oo kale ayay barkimihii u saaran yihiin فريميدانيت waxaa ka helaysaa meel walba decoration hadda kan waxaa ka soo gaday Mataan home decoration kuraastan sidoo kale meelo badan ayaa lagu sameeyaa dhankaana waxaa noo yaala geed cagaaran geedka timirta dhulka markaa usoo wareegno asne waxaa noo yaala roomi black ama grade zaaid u dansan ah labadii miis ay idii sheegayeen waa kaasa oo wareega ahaa haddana miiskaan qurxintiisa galeynaa faasahaas cadka ah ayaa adeegsaday waxaana ku jiro baaldoora aan ka saama aqaan laakiin baaldoorna ma way soo shabahdaa oo cad iyo cadeys ah cad iyo grey ah dhaladan yartan ayadana waa kaasa decoration waaye sidoo kale dhanka kale laba buug oo gold iyo madow ama madow iyo dahabi ah isticmaalay waxaana saarayaa gabal dhace waa loo yaqaanaa geedkaas maadaama jaale ee meesha ku jiraan jaalayaashaas way soo qabsanayaan geedka idin sheegay baaldoorana ma ahani wuu soo shabaaday riish camal waaye waa kaasa cadeys iyo grey waaye
halkan waa TV-ga meesha miiska saari lahayn asna saan u design gareysan yahay meelaha yaryarka oo ka banbanaan waxaa sameynayna buwaaga gashanayna haddii decorations kale helisid waa adeegsan kartaa laakiin haddii buwaag ay ku yaalaan buwaagta maxay ahayd gashanayna insha Allah asna sidaan ku soo baxay buwaagta sidaas ugu soo raseeyay meelaha ay muhiimka ay yihiin in buwaag agalino sidaan ku soo baxay ma sha Allah qolka oo dhameystiran waa kana saan ku soo baxay in ay wax yar yihiin ay kooban yihiin isla markaana fudud yihiin waa sirta quruxda mar walba ku dadaal inaad wax simple ah isticmaashid qolkana aad iska buuxin waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka haddii aad ka heshay sii gaarsii asxaabtaada share ta like ta comment ta subscribe ku dhanki